دكتور اسلام oo dhaqtar ku takhasusay qalinada neerfaha iyo xanuunada kala duwan ee la xiriira dhanka neerfaha ayaa cusbitaalka Haldoor ee ku yaala magaalada Hargeysa wuxuu si rasmi ah maanta ugu bilaabay shaqadii la xiriiray qalinka neerfaha sidoo sheegay agaasimaha cusbitaalka Haldoor Cabdi Casiis Axmed Cali oo faahfaahin ka bixiyay cusbitaalka Haldoor waxa ugu bishaaleynaya dhamaan bulshada Soomaaliland iyo guud ahaan gayiga Soomaalida inuu cusbitaalka Haldoor maanta shaqadii ka bilaabay Dr. Islaam oo ah dhaqtar ka mid ah dhakhaatiirta neurosurgery-ga ee sida joogtada uga howlgala cusbitaalka Haldoor. Runtii waxa weeyaan dhaqtar ku takhasusay qalliinka maskaxda, xanguulada iyo daaweynta dhammaan xanuunada neerfaha. Waxa uu wax ka dhigaa jaamacado ku yaala Ingiriiska sida UK, sidoo kale waa experience ayuu waxa uu leeyahay khibrad muddo dheer uu ku qaliyay dhammaan cilladaha ku yimaada dareen wadayaasha iyo saameynta ay ku yeeshaan gamcaha iyo lugaha. Dr. Islaam dad badan ayaa cusbitaalka u diwaan gashanaa sugayayna imaanshiyihiisa. Alxamdulilah maanta uu yimid. Waxaan aada ugu soo dhaweynaynaa bukaanadii sugayay iyagoo cusbitaalka Haldoor uga bartay adeeg casriya oo tayo leh, isla markaasina ay ku caafimaadeen dad badan oo bulshada Soomaalida ka mid ah. Marka waxaan rajeynaynaa inaad fursadda ka faa'iidaysan doontaan inta uu joogo Dr. Islaam. Waxa kale oo cusbitaalka Haldoor uu daahfuray toddobaadkiina dhaafay qayb lagu baaro xanuunada kansarka. Qaybtiina way shaqaysaa. Dadkii dibadda u tegi jiray iyo dadkii xanuunka ka shakisnaa in laga helay waxaa hadda caddaynaya qaybta cusub ee laga furay cusbitaalka Haldoor, iyadoo uu jawaabtii iyo baaritaankiiba isla hal waqti helayo. Dhankiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay Dr. Islaam oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada neerfaha, isagoona tilmaamay inuu shaqadiisa rasmi ah maanta uga bilaabay cusbitaalka Haldoor ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaanu fariin u diray shacabka reer Soomaaliland iyo sidoo kale bukaanada ka cabanaya xanuunada la xiriira neerfaha, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi Ismaan Axmed Ismaan, Sabti, Hargeysa.